kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan sheekada Cameron Herring oo 24 saac lasoo dhaafay baraha bulshada gaar ahaan TikTok, Instagram iyo Facebook bahisay wiilkani da'da yar ee xukunka lagu riday wadankaasi Mareykanka. Fadlan haddii page-ka aad igala socoto, follow garay, like garay si warbixino kale aad u daawato. Haddii barteena YouTube-ka aad la socotana Dunida News, subscribe saaro. qisada Cameron Herring, wiilka dhalinyarada ee Mareykanka ayaa waxa ay noqotay mowduucyada ugu waaweyn ee baraha bulshada la isku dhaxayo, ka oo dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen 24 saac ee lasoo dhaafay. Gabdho dhalinyaro ah iyo wiilasha dhalinyarada ayaa waxa ay ka hadlayeen wiilkan da'da yar ee ka soo muuqday maxkamad, kaasi oo ku adeegsan dil, kaasi oo la soo gabagabeeyay maxkamadeyntiisa kadib markii maxkamadaha ku yaala dalkaasi Mareykanku garsoorkoodu ay dhageysteen dacwadda loo haysto. Cameron Herring waa wiil dhalinyaro Mareykan ah, waxa uu ku nool yahay dalkaasi Mareykanka. da'diisu waa 24 sano jir. waxa uu dhashay 1994. waxa uu ku nool yahay gobolka Florida ee wadankaasi Mareykanka. qoys qani ah ayuu ka soo jeedaa oo wadankaasi Mareykanka degan. wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxa ay dadka isticmaala baraha bulshada ay ku tilmaameen wiil dhalinyaro aada u qurxoon, waxaana ay barahoodii ay soo dhigayeen sawiradiisii kadib markii lagu dhawaaqay xukunkii ugu dambeeyey ee lagu riday wiilkani Mareykanka ah. 24 sano oo xabsi ah ayuu wajahayaa, kaasi oo ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay wiilkan dhalinyarada ah in mustaqbalkiisa uu xabsi ku qaadan doono. marka uu ka soo baxayo xabsiga ayaa waxaa la tilmaamay da'diisu in ay u dhaxayn doonto ama ay gaari doonto ilaa 50 sano. dadka qaarkood ayaa iyagu soo dhigayay in ay aad uga walaacsan yihiin ayna uga murugsan yihiin mustaqbalka wiilkani kadib xukunkii lagu riday. qisada Cameron Herring waxay ahayd mid ku bilaabatay isaga oo gaari si xawli ah ku hogaaminaya ama u wadayay mid ka mid ah wadooyinka Mareykanka. waxaa aada u sareysay xawaaraha gaariga uu ku wadayay. waxa uu ku dhuftay haweeney dhalinyaraha iyo sidoo kale gabadheedii yar. waxa ay keentay dhacdadaasi ama shilkaasi in labadoodiba ay ku geeriyoodaan. Herring ayaa isagu waxa uu ka qayb qaadanayay tartan dhalinyarada dalkaasi Mareykanka ee baabuurwadista ay sameynayeen, kaasi oo si waali ah ay u wadayeen gawaarida. ma aysan fiirinaynin dadka wadooyinka maraya iyo sidoo kale gawaarida kale. saraakiisha Mareykanka ayaa gacanta ku soo dhigay Herring, waxaana ay horgeeyeen maxkamadda. xukun ayaa lagu qaaday kadib markii la soo eedeeyay. muddo 24 sano ayuu wajahayaa oo xabsi ah. maxkamadda inta ay socotay waxaa ka soo muuqday sayga haweeneydii uu Herring uu ku dilay shilka gaari. waxa uu ka hormuujiyey sida uu uga xun yahay wiilkaasi yar dhibaatada uu geystay. waxa uu shaacu ka qaaday in keliya isaga uu yahay falkaasi foosha xun waxa Mareykanka ka geystay. hadallo kulkulul ayuu kaga hadlay maxkamadda inta uu u taagnaa ninkaasi. waxa uu si aad ah u weerarayay isaga oo ay ka muuqatay caro wiilkaasi da'da yar. waxa uu yidhi, waxaan waayay xaaskayga iyo sidoo kale gabadheedii yar, kuwaasi nolosha igu siinayay kalgacayl iyo farxad. waxaan hadda noqday keligayga ayuu yidhi, ma awoodo inaan sii noolaado. waxuu sidoo kale sheegay isaga oo oonaya ninkaasi inuu aada uga xun yahay wiilkaas da'da yar in dhibaatadaasi uu geysto. maxkamadda markii ay go-aankeedii ay ku dhawaaqday, Cameron Herring waxaa ka soo daatay ilin, isaga oo aada uga naxay xukunka iyo sidoo kale inta sano ee xabsiga uu ku jirayo. baraha bulshada ay ku wada xiriirto ayaa 24 saac lasoo dhaafay waxaa hareeyay fiidiyowyadii iyo sidoo kale sawirada wiilkani Cameron Herring oo ay soo dhigayeen barahooda Instagram, TikTok iyo Facebook. Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo kale oo dowladaha khaliijka carabta ah ayaa iyagu waxa ay soo qaadanayeen sawirada wiilkani, waxaana wiilkani ay ku tilmaamayeen qof da'diisu ay aad u yar tahay, loona baahnaa in ay xukuumadda Mareykanka ay cafis ay u fidiso ama dib u eegis ay ku sameyso maxkamadeyntiisa. xukunkaasi muddada dheer ayay dadka qaarkood oo baraha bulshada ku wada xiriiray waxa ay u arkayeen mid aan u wanaagsanayn wiilkaasi noloshiisa. inkastoo dembi uu galay, haddana waxa ay yidhaahdeen waa in laga khafiifiyaa. si kulula waxa ay u cambaareynayeen dadka mowduucyada adag soo dhigaya baraha bulshada, gaar ahaan kuwa sameynaya iyagu ama dhaleeceynayay wiilkaasi da'da yar.
waxaa la arkayay wiilkan sawiradiisa oo iyagu ku daadsan baraha tigtoga, waxaana ay ka hadlayeen in noloshiisu hadda ay noqotay mid isaga oo 50 sano marka uu gaaro uu ka soo bixi doono xabsiga.